asalaamu alaykum waraxmat llahi wabarakaatu aadan qalab cabde waa ku salaamaya inad hr so dhowow asalaamu alaykum wraxmatullahi wabarakaatu salaanta islamkaan idinku salaamaya meel walba itoo caalamka joogtaan ramadaan mubaarak ramadaan kariim baan idin leeyahay soo dhowaada meel kasta ood caalamka kaga sugantihiin soo dhowaada sii sheergareeya sii gudbiya gaarsiiya beejis kaleto insha allah hadduu ilaah yirad waxaan ka hadlayaa dhowr arimood oo xasaasi ah oo very xasaasi ah warbixin baan soo qoray warbixinta aan soo qoray waan la fugurayaa sidaay tahay baan u kor istaagayaa su'aalo badanna dad waa weydiin doonaa insha allah hadduu ila hilaad intaa aanan warbixintayda aan gudaha gelin baan rabaa n a adii kala qaado labada qodob baan ka hadli rabo qodob waa generaal ama cornel tuke cornel yuusuf cabdi cali tuke iyo waxaan ka hadlayaa arrinta xasaasiga ee hadda taagan ee kenya cornelka arrintiisa hoos baan u dhiganayaa waxaan kow hadalkayga ku bilaabayaa dalka kenya iyo arrinta hadda soo cusboonaatay yaan ku horumarayaa marka koowaad shalay ilaa iyo maanta waxaannu maqlaynaa in dawladda kenya ay marna xawaaladahannaga xirayso marna rag mas-uuliyiino ka tirsan baarlamaanka soomaaliya iyo golaha wasiirrada wasiirara ku-xigeene in loo diiday in la siiyo fiizihii dalkugalka kenya waannu kor istaagaynaa waxaan si toose oo aan gabasho lahayn oo aanan ka leexleexanayn ula hadlaya wiilashannada iyo gabdhahannaga waxbartay ee aqoonyahanad aqoonyahaniinta ah ee jaamacadaha ynoo dhigto yaan si toos ula hadlayaa waangelayaa siyaasadda wiilashannaga qurquruxda badan iyo gabdhahannaga qurquruxda badan ee jaamacadaha kala duwan ee caalamkan dhigto ee heer heerarka kala duwan ka gaaray yaananoo duqbilowa social media activist ee si toosa ula hadlaya walaalayaal aqoonta aad baranaysaan iyo waxbarashada aad baranaysaan dalkiinnaad u baranaysaan inaad ma garanaysaayo ummaddiinna iyo ciiddiinna iyo dhulkiinna iyo qoyskiinnaba aad ku difaacdaanba waxu baranaysaa aqoonta aad baranaysid ee jaamacadda ugu jirtid ma aha mid qoys ama qabiil gooni aad wax u baranaysid waxaad wax u baranaysaa inaad anoo walaalka o duqbulowe iyo soomaalida faraha badan ee dagaalka sokeeye uu dilooday baad wax u baranaysaa maanta dawladda kenya waxaa kicinayo ee maanta magaranaysaaya videoyada u soo duubaya ee aqoontooda ku saaciidayo in dhulkanaga xoog lagu qaato waxaa weeye waa aqoon-yahanno iyo dhallinyaro gabdha iyo welal isugu jiro oo wax bartay oo maraykanka iyo yurub iyo caalamkan wax ku barnayo oo skoolashib helay w annagaa kaga badan aqoonta annaga xifradda aqooneed ee jaamacadaha annagaa kaga badan waxaan rabaa adhgabdhahanaga quruxdu badanee ilaahay aqliga uu siiyey oo ma garanaysaa ilaahay qalbigoodii maskaxdooda uu furay ee heerka ka gaaray caalamkan yaan si toosa ula hadlaya ha ka xishoonin hana ka gabanin dalka soomaaliya qabiil gooniya iskama laha qolo gooniyana iskama laha siyaasadda dalka inaan difaacno aad difaacdid waajib ku saaran wiye waa waajib aniga saaran waa waajib muwaadin walba oo dalka iyo calanka iyo ciidda ay magaranaysa dareen u leh inuu difaaco looga baahan yaha wey aqoon-yahanadannada ma aha odayaashan waaweyn ee idaacadda b b cdu waraysato ay e tiraahdo aqoon-yahan hebel ee reerka ku dawakhaya aqoontiisa aqoonyahan inoomah aqoonyahanka waxaa weeye gabdhahanaga qurquruxda badan iyo wiilashannada qurquruxda badan ee jaamacadaha kala duwan ee caalamkan dhigto wey waxaa laydinka rabaa marka ay kuwa aqoon-yahanada kenyas <muchas> ku sheegayen ay sidaasoo kale u hadlaan ay luuqadda ingiriiska gadhagadha ay ku hadlayaan ay ku hadlaan waxaa la rabaa luuqadaha skandinevianka iyo ingiriiska iyo maraykanka iyo kanediyaanka ee aad taqaanaan aad wax ku barateen inaad idinkana ugu soo jawaabtaan annagaa social midia idiin joogna meel walba idiin joogna vidioyadiinna iyo qoraallada iyo waxaa soo dhigtaan annagaa gudbinayna gaarsiinayn maanta waxa kenya kiciyey ee addoonta kiciyey waa aqoonyahanado dhallinyarta aqoon-yahanadooda weyn waxay duulaan ku yihiinna waa dhulkaagii hooyo waa dhulkaagii aabbo waa deegaankaagii waa meesha carruurtaadiiiyo jenereshinada soo socdo ae una sab sheegan lahaayeen wey baddan la ysku haysta waa baddannadii weeye وأنا وكل منا وأنا أف كل دفاعنا وأنا المجرة يساق غرر كل دفاعنا وأنا المحكمة دك جا يقولي شنهاوي وأنا تجبر دك يويلك وأنا السحلقان تاوي ما هين وقف كل درا ما هنا الدولة دو شقينش وأنا أدقه تراه ذا أتكح أنا قديت جبر دك أدوه مي إيه إيه تماه أدق يويلك مجرة سا يساق سانك بقى في كل الجرير كأدم ككينيا كسودو فيديوج أذا كعربي سن أذا كبرتي سن أذا صومالي ايه. adaawadariyadu dalkaaga lagugu yaqaana caalamka gareet somaaliya inaad mar walba udood waa inaaad kilibyada soo duubtaan waa inaad u jawaabtaan waa inaad dhulkiina iyo taarih jograafi arasaa barataan oo tiraahdaan dalkannaga waa intaa inta intaas luuqadda ku hadlay mid la mida aad ku hadashaan taageeray caalamka ka raysanayaan adiguna waa inaad taageero caalamka ka raysataan waanaanan ku daynin qolo gooniye ama kuwa hadda qonyaanada isku sheegayo ee idaacaddu b b cdu waraysato ay tidhaahda waa waa aqoonyahan af soomaali ku hadlayo ee aanan dalkiisii iyo jukraafi ahaan kala garanaynin ee u kala garqaadaya waddankiisii iyo waddan kale aqoonyahanka kenyaanka wa kuwaa waddankoodii taaka kuma xadgudbaysaan intay yidhahdeen maanta doodti kacsan

waa inaad adigu dareysiisaa waa inay arkaan kuwa maanta isku dayay aqoon yahanada isku sheegaya keeyaanka ee rabe inay badannada beenbeen iyo qaxooti baan idiin qabannay iyo waana idin caawinay raba ina dalkana ku qaataan waa inaa gabdhahanaga iyo wiilashanada maaha inaad gabar kale caysid maaha inaad reer kale aqooyahan u tahay waxaad aqooyahan u tahay difaacidda qaraaradan xorta ahe soomaliya inaad difaacdid و قوية هن قطة هاي أنا وضغبله ويا وحدا قوية هن قطة هاي ويل كسومالي قبل السوماليات أنا إيه سكول كي فرصة دوهل دو ما أنت دل كاجا كوبا هن هدي أقون تاعه بري أسوق رجوي شو دل كاجا لقى قاتو مع رب ذا المكيريش قميش كوس نور باتاي قفل عبور رياتاي وحاوي جبر والب يويل والب سياسة دقون ذي دوي جبر والب يويل والب قوية هن ما أنت وذاك الشان دل كنجي يضد كنجي وحمسك هذا كقبصي

oo waxaa weeye aqoon-yahanada qabiilka intaan ka tagno waa inaan aqoon-yahano saafi eh way jiraan kumanaan kun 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 oo soomaalie oo barofesooreh oo aqoon-yahaneh oo waxbartay oo dhulkiisa iyo dalkiisa iyo baddiisa iyo ciiddiisa jecel baa jiro ma aha afartan idaacadaha orodo ee masiyaashiyiinta ku dhegan ee iscaayaya ma aqoon-yahanoo ma aqoon-yahanadannadu waa ku ardaydannada kiciyo meel a isugu keeno tuso dalkooda iyo wadankooda baro jeceylkiisa baro w aqoonyahanada gabdhaha iyo wiilashaan si toosa ula hadlay arrintaas idinkaa inaga jiifo waa inaad u jawaabtaan waa inaan idin aragnaa waa inaan browd idinku noqonnaa ma aha inuu aabbaha iyo hooyada keliya ee browd kugu noqdaan waa inana walaalkaa oo soomaalia waa inaan browd kugu noqdaa markaan arko gabadhannada quruxda badan ee soomaaliyeed ee aqoon-yahanadah ee dalkeedii magaranaysaay iyo dhulkeedii ciiddeedii ma garanaysaa ee difaacanaysa oo ayadoon dagaalamin qori qaadanin mindi qaadann cidna cayn aqoonteeda ku difaacaysa markaan arko aam prout of you waan kuu qiroonayaa waan kuu oynayaa waan kuu istaagayaa waan ku sharfayaa wiilashnnada sidoo kale laga raba insha allah hadduu ilayad kenya waxa ay waddo caalamkane waa ujeedaa ummadda soomaaliyeedna wa arkaysaa dowladda kenya maxkamaddii baa soo dhowaatay markii baaritaan iyo wax walba la simey waxaa laogaada kenya inay dhulboob wado إكسكوز كذا يا مجرى ساي أن دعوت كذا رؤية هاي إلى قحوتي الصومالية إيه هنجرت وصل هذا فيصل على و... فيصل على ورابة نك يجري هذا ركوضلي أنا وإني ما كان سومالي لا نعقد ذي سن هذا أنا رنتوا ذقلي يا وأنا كهل دور إن شاء الله وحبيرة قال لي توبياني كينياني وحبت ضبط أقول لكن كينياني تغانا أنا أنا كهري وويلا بالسماء ولد جن أو جرنا يا مجرى ساي وحيهين كينيان كجرين إيه سومالي أنا وحبك قادم بيس إن شاء الله هدو إلى هلا excusna in noqon meyse inay bad n baddayda ku qaadato qaxooti maraykanba way iga degan yihiin etoobiyana waa iga deganyii laakiin dhulkan wiilashayda iyo carruurta aan awooga u noqon doonaan kaga tegi doonaa insha allah hadduu ilaa hira okey kenya dandaasiga wadda beesha caalamku waaa waa wa, wa, loo jeedaa waxba soomaaliya e hawalwalina annaguna saaxiibba caalamkanaan leenahay ayaguna saaxiibba caalamkana ayay leeyihiin hadday diyaaradahannagii iyo dadkannagii soomaaliyeed ey wajeer geesay wajeer waa dhul soomaaliyeed weeye insha allah hadduu ilah yiraa waxba ka faari maayo laakiin waxaa weeye maran lugaha soomaaliya ay ku istaagi doonto oe kenya baryi doontaa jirto soomaaliya ay baryi doonto madaxdannadana laabisti iyo looyaraa la shaqeeyo sharciga caalamka waxa uu ka qabo yay ma garanaysaa iyo dib ugu noqonaysaa ee baaraysaa go'aanka ay madaxdannada iyo siyaasiyiintannada ay qaataan waan ku qasbanna annagoo soomaaliya mar walba inaan raaco هذا القبيل جوني ميل وعرتي غير جوني ميل وعر كين يا إذا أفرتن إلا بقى قوم يدوده والله بس أنا كوف لنا هل كان مركع كجتوا كوا ما أنت نك جفر وأكيد كي يوي

taa kenya <re Ed> markaa halkaa oga tago xawaaladaha soomaaliya maanta lagu degdegey boqol jeeroo horetana wayd garanaysaa culummaduna way la hadleen aqoon yahanadana way la hadleen war xawaaladaada franchaiska kenyana ha ka furaado etoobiyana ha ka furaado laakiin make sure in hayd kuworarka bisineskaaga inuu meel amni ah oo lagu difaaci karo inaad u bisineskaaga ku yaalo sbesial xawaaladaha w weyna soomaaliyeed ee hedhkuwaarada ka dhigtay nairobi lacagtiinna waa sakanba ku burburaysa waa inaad muqdisho u guurtaan waa inaad hargayso u guurtaan waa inaad jabbuuti u guurtaan meel lagula xisaabtamakar taa halkaasaan kaga tegayaa kuwa kenya u dabadhaqayow ee kenya daba socdow kenya anoo duqbilow waa kaaxiga wallaahi bicidmaa asxaana anigu ima hayso ummadda soomaaliyeedna oga eehan mayno inaan etoobiya ee soomaaliya am kenya oga exan marna dhici maesha أحمد مذوبية جروب كي وضعت الصماء <سؤال> والله كسمائي يا أحمد مذوبية جارس يا وجر يا مذوب جاش يا إجارة يا هبس وين يا نقول كان عن ترنيو سوماري بكون والله بيسن كينيا يقول حساب تمين من دو نوش جيا أنا بردوا عليه يا رج السياسيين تا سوماليا دنس كهيب ترناي إن بيشاب سبأ إن كسر وذا جينو إجارس يا وجر لقى صدورته walley iyo bille maanta kenya waxay abuuse garanayso waa dadkii kibaandhaha haysta wey maanta waxaa second class citizen laga dhigayo waa shacabkii soomaaliyeed ee ree gareska ahaa ee reemenderega ahaa

ma garanaysaay wixii howla internationaale goori weeyey laakiin shacabkii gaarishe ee nairobi laga xigsado

mandeera laga soo doorto shacabkay matalayeen ee nairobi lagu shee keenaya inay caasimadooda tahay kuwaa weeye kuwa maanta kenya cabsigelinayso kamana hadlayaan كمان الدوديان ديان قارسة وحال يري هذا كي يكتر سنت بقول كي بقول وحد دقن الصومالي من ديره وحال يري هذا بقول كي وبقول صومالي باله وحد كتر كي لكن نيروبي مركي يمهدان سكن كلا سير سين بكيهين أو حاوي وصومالي هنتي ضوضاء الله دعي هذاي مقدسية نيروبي سخلافان وحال لقى يا دتك نيروبي دقن كي من من ديره دتك نيروبي دقن إيه قارسة كي دتك نيروبي دقن إيه من كي متوجر دتك نيروبي دقن

####أو كوكا هنا قاضن... وحن كان كعم انباريريا أون شيم أون يو شيم أون يو

قرطو ورق حق حل كوضا هيستو وكينيان وموادنين لبقو هيستو عرور طوضا وحلبرا بيلا ليال والله يتوب يا والله أب سماها كل كشرات دقن إيه جيج يا إذن ناموس ما ملكو ضيشتو أون أدي سوين اللي جحلك سنين أدي سوين اللي جت كورين دجال القبيل هاد عه دور رب وقوم لكن النك مسؤول كه هلا حير هاد رب لكن شعب كسوم عليه كه وحوى قصه إلى يهين ضد توبيان كقص بيسا ويدي لكن كوا أجر هذاي أجريت كينيا برا مين, مين ونا إنجي كوا يجري أريج التري يا إيه يا إيه إيه يا هلا إيه مقدايلة المقرسة اللي قدرة إيه إجارة يقوم <applause> متلية برلمان كفرديو أو السدحات بنا هاي بيقول هذا بردوا على هذا رو هذا ركيب هاي هذه دقيش أو أودا صدحات بنا هاي يتكي يترى هذا واي شعب كاجا مي سن حق ولا هني نروبي الدقرادان واي شعب كاجا سومالي إيه قارس يمن دري كيميت إيه سومالي نمد إسلام نمد تكو متش مي سن حق إلى نروبي الدقرادان سياسة مقدسية نروبي كدحي قانوني أيها جاي وطالع أيها جاي كده حيسة سياسة مدحوينها كيا يا مدحوينها سواليا أيها كيا شينا ما يسكتري والله ما ضص وضم بكلينو بودر بلين لكن دت كاجي دت كاجي سواليد نيروبي ما أنتي اللي جحك شدو

ورغنا هاي تاريخ ذو أيضا يسقرتوا يسوع العلسو مركو دور شكل على كيا وحي جبان جارس هو يو يك إبش أب سما ولا شيء إجارس صدقا إكو جرع صدا سنقدي يا دوم إذا ملتر جسلا جا جارس برامل سكول جا كبا حي جارس برامل إنت هيك سو بحان يا جبان أو الله يو بله تلا يا جبان أيضا ريفنش لقى سمين يا وحي نيروبي كنا ما أنت هذا بردو على عيل بيجا هي شو اللي عندنا كل ما جاب كله shacabkiisii gaaris ka yimid yaa welwel maanta nairobi ku joog war halkaagata waxaan ku qasban nahay haddaannunahay shacabka soomaaliyeed inaan qaadanno go'aanka ay ka qaadato dowladdanada dalka kenya baddayda iyo ciiddayda iyo dhulkayga taako wallaahi baysan kenya kusoo xadgudbaynin taako inaysan kenya ku soo xadgudbaynin ay ku qaadato dhulkayga dhici mayso taao taako siduu u yihi wiilka kenyaanka taakanay ku soo xadgudubta dhulkayga iyo baddayda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan dhiceyn waan difaacaynaa dalkaennaga kenya ha xirato boodharadeeda ha xirato etoobiya iyo jabuuti baa inoo furan caalamkaa kale aanoo furan ameerikaan deggannahay yurubbaan degannahay meel walba itan degannahay halkaa markaan kenya kaga baxo nimanka waxanaadayaa gaalgaalkaalka ah ee mar walbaba agaalka u ordo ee mar walbaba xinka ku jiro waxaa iiga daran taariikhdan corneelka waan geli doonaa wax badanna waan ka hadli doonaa insha alla had l dar raato miselaba cish mesadafar cisho ka hor yaa waxaa loo dambaaldegayay waxa la yidhaahdo somalilan mayi waxa la yidrahd dad badan baan ii soo waco hambal mhbssuaalahaweydinku yidhi war waqooyiga soomaalia taarikhda haddaana laga been sheegen oo rul la isu sheegay waqooyiga soomaaliya wuxuu ahaa waddammada afrika ee xorriyadda ka qaatay ingiriiskii yuu nomber on ka ahaa baan ku edhi annaga oo soomaalida koonfurta degan ee talyaaniga uu gumaysto weli annagoo xor noqonin oo aan weli dal noola aqoonsan yaa hargayso iyo waqooyiga soomaaliya loo aqoonsaday inay yihiin waddan caalankooda afar cisho yuu ka horreeyey waddamo badan oo wadanka koonfurta soomaaliya anigu haddaa u nasab sheegto iyoy afar maalin ka horreeyeen waxay xorriyadda ka qaateen ingiriishkiibay xorriyadda ka qaateen caalankoodii iyo kongrelethonkoodii afar waddan baa u soo dirtay marka oo quwaad leh faransiiskaa congrolethon ku yidhi inay dal yihiin u hambalyeeyey boqorradda ingiriiska u soo hambalyeeshoo ku tiri inay waddan yihiin u hambalyeeshay ee dalka jina yaa u hambalyeeyey oo yihi somalilan republic of somalilan u hambaliyeeyey oo yidhi waaad magarnaysaa ee dwaan idin hambalyeynaynaa inaad tihiin dal loo aqoonsada inay dal yihiin inay ka qaateen xorriyad ingiriiska yaa loo hambaliyey dawladdii somaalilan ee walaalahanaga ahayd ayago oon shuruud ku xidin oo aanan wax qoraaleh soo qorann iyo intay soo qaadeen caalankooda iyo koonfurta soomaaliyana xoreeyeen waddan la noqdeen midowbeen waddan baan noqonnay gareed soomaaliya loo yaqaanno soomaaliyada awoodda laheyd baan noqonay dagaal sokeeyaa dhacay jabhada badan baa bannaanka u baxay oo la oran jiray s s s s s s oo ku duwada soomaali united bary somaali national movement somaali bari wax nacas oo wada s oo wada qabiilla hogaaminay jabhaddii la oranayay sn m waxay u taagneed soomaali national movement bay u taagneed jabhad soomaaliyeed dhaqdhaqaaqii soomaaliyeed ee magaranaysaa la dagaalamaya rajiimka markaa jira dagaalo ay geysteen ayagii iyo dawladdiibaa isku dhacay way isdagaaleen waddankii wuu burburay koonfurtii dawlad kama dhalnin waqooyigiina dawlad kama dhalnin laakiin odayaal markaasu yimid baa waxay go'aansadeen maadaama nintiin shigistigii waddan ay ahaan jireen inay haddana waddankooda dib ugu noqdaan okey dadkii baa la khaldayaa genereythinka hadda soo baxayaa la khaldayaa lix iyo labaatanka juun waa maalinta haddiiba somaalilan ee waddan noqonaysa taariikhda karru sheis lix iyo labaatanka juun waa maalintii ay aqoonsiga ka qaadatay ingiriiska waa maalintii ay gaalka caddaag ka xorowday weeye qof walboo soomaalibaa u dabaaldego anaa u dabaaldegayo garab taagan laakiin siddeed iyo tobanka mey meelay taariikhda soomaaliyeed kaga qoran tahay ama dadka soomaaliyeed ay qaluubtooda kaga dhaadhicaysa ma jirto qabiil gooniya reer gooniya iyo jifo gooniya maamul gooniya yaa iska dhoodhoobtay oo dad badan ku laay okey somaliland hadda jirto dhinacaasiyo borame iyo dhinacaan iyo laasacaanood iyo magaranaysaa ee ceer gaawiya caynaba loogama degaa loogama dabaaldego even burcan naftirkeeda loogama dabaaldega siddeed iyo tobanka mayl hargayso oy magaranaysaa ee jagaanta qolada la yidhaahdo o ay dhadhoobtay oo caalamkiina uu la yaabaya yaa looga dabaaldegaayo loorda idosa not make sens ima samaynayso

o ummad soomaaliyeed gumaysan jirtay yo caalamka ka gadaano ay yidhaahdaan qabiil daarood la yidhaahdo iyo qabiil hawiya la yidhaahdo iyo qabiil digli marifleyin la yihaahdo yaa gumaysan jiran markaan halkaa kaga tago taariikhda yara koobane kaga hadlay sideed iyo tobanka mey yaan dadka lagu khaldin maalintaad lix iyo labaatanka juun aa sheegataan walle soomaali waad isu soo ddhowaanaysaan okey sideed iyo tobankan mey ay lafahan la ordaan ee yidhaahdaan lafahan ay wataan yaan horta maalin dhaweeta cillaamiya waxaan yidh warlafahan la wato maxay ahaayeen aargoosigan qabiilay hadda bilowdane muxuu ahaa baan yidhi dad badan baa dhawaaqay runtaen la sheegana ma jeclo been iyo buhaabuhaa iyo wax macalaanayn maalin walbee tumadda laysku marin hawaawiya jecelyihiin waxaa jira korneel soomaaliyeed oo ciidankii xoogga dalka soomaaliyeed u soo shaqeeyey ooay magaalada firjiiniaiyo qolooyin qabiila ku maxkamadeynayaan oo loo yaqaana jeegaanta وعلي يرى ذا كورنيل يوسف عبد علي عبد علي توكال يرى ذا قبيلة هان وانندو البهان تو درويش وحا دعوير ايو نمان جبهة دي السلام اصوات دقال لماي قاركو ناسكو تلمامي انا يهين جيف عاقل دعوة ذا هاد السعطة انكستو او كو قولا استي او ان شاء الله او نانا مولا قرب تاقن هاي وان ان رنتي حقيق دو ان كشيك دونا ان شاء الله هدو الهيران maalin dhaweeto waxaanaidhi lafahan maalin walba la wato waa dadkaygi weeye hadday qabiil d n n laga qaado waxay noqonayaan baadri dad ogaadeene oo absamee ayay noqonayaanbaaidhi waana xaqiiqda dhabta iyo taarikhda dhabtee jirto ee aqli u saaxiibka iyo dadka taarikhiyahanka ah ama dadka runta u dhow ay ogyihiin wey waxaa magaalada washington d c ku sugan oo hadda joogo nin la yidhaahdo magaray maxamuud farxaan maxamuudtaa ni la yidhahdo oo dacweynayo ninka la yidhaahdo jenaraal corneel yuusuf cabdicali dacweynayaa jog farxaan maxamuud taani maxamed taanigan wuxuu sheegtay inuu yahay jiif caaqile wuxuu yidhi waxaan ahay jiif caaqile waxaa la laayay dadkaygii waxaana lagu laayo yidhi abarso mxua ahaa ee tmeel qaxooti ahaan jirto arabsiya la odhan jiray iyo magaala la yidhaahdo gabiilay yaa dadkaygi lagu laayo yidhi waxaa laayey buu yidhi korneelkan beesha dhulbahanta u dhasha ninkan farxaan maxamuud taaniga la yidhaahdo waa nin jiif caaqile markaa taariikhdana kama basheegay anoo duuqbulowe jiifafkii caaqilka ahaa iyo daraawiishtii iyo nimankan samaroon iyo nimanka beelbeelaha dhexe waxay ugu yeedhaan burcaya booramaa la tagay dad badanoo esana maha iyo dad badanoo deegaanada u dhasho dawladda ka tirsanaa yaa dad badan laaya oo labada dhinac xabaddu waa isku dhacaysa odayaashii <laughs> caaqilyiinta ahaa ama waasyadii ama suldaammadii borome iyo waxay fariisteen burc ay fadhiisteen waxaa laysku dhaarsaday inaanan dhibaato waqooyigan gudaheeda ka dhacday aanan la soo faagfaagin inaanan dib loo soo celinin si ay somaalilan hor ugu socoto waa wax aya ku tushadeen si aanan aana qabiilna u dhicin ummaddana isku dulin waa in layska cafiyaa geel bay qasheen locbay qasheen ara bay qasheen waslad bay cuneen halkaasaa beriiska afka lagu tirtirsaday waxaa la yidhi an is cafinno la iscafi oo intii la yscafiyabaa ummaddii hore u socotay aanaa bilaabatay dib u bilaabato usoo bia usoo cusboonaatay deegaanka kashlaalo kalsh mxaa kalshalaalo la yidhaahdo e beesha dhulbaanto degan tahay yaa jenaraal la yidhaahdo n magaranaysaa jirif la yidhaahdo yaa intuu ciidan qaatay xukunkii ninkii axmed sinaayaha markiiu joogay yudhulbaanto u tagay ayagoo jiifo carruurtoodii ilmahoodii buu gubay baabaha ka dhigay cid iska iska weyddiishay ama tiri ummaddan maxaa loo laayay ma jirto odayaal baa laysu dir diray dowladdu haagaashay kalshaalle haa odayaal bay isu dir dirtooo isu yimid waa la wada fariistay arrintii waa la yihi hal la debiyo dhulbahantaha qaarkood waa xanaaqee qaarkoodna lacag bay iska qaateenoo hargeysa iska tageen bal dhegaysta inay aargooshi qabiil iyo bahdilaad socoto oonao duqbilowli leeyahay maxaad dadkan runta ugu sheegaysaa ama xaqiiqda uga hadlaysaa yaana idin tusaya dhegaysta gudoomiyaha baarlamaanka waxay ugu yeedhaan haddii xilkiisa dhammaaday ay beesha caalamku la yaaban tahay ninka haysta ee beasho la yidhahda beelahaan waa beesha dhulbahantu ka soo jeedaa maalin dhoweeto waxaa la xidhay nin xildhibaanada waxay ugu yeedhaan ee xilkoodu hadda uu dhammaaday xildhibaan ka tirsanaayo beelaha dhulbahanta u dhashay yaa friidhom of sbiijka waxaa loo yaqaanay ayagaba ku hadlaanay qabiillada ku caayaan eey sinaayo iyo yo muuse biix iyo faysal cali waraaw maalin walba ee reerka ninka u ka dhashayy ku bahdilaan ee madaxweynaha ninkaa yidhaahdanasoo loo dhaariyey madaxweynanimada io dastuurka ayaga samaystee lagu dhaariyey iyo wuxuu u dhaaranayay xildhibaan dhakool maa la yihahdaa reerku ka dhashay ee beesha daaroode iyo lahaa awowyadiin baan gumaysan jiray haddana waan idin gumaysanaynaa waana idin baabinayaabuu qabiilkiisa ku lahaa xildhibaanka magaranaysa ee wax uu dhihi karay iyo wuxuu ka odhan karay male xildhibaanka intii buu runmooda horayna waanugu sheego waxaan ku yidhi war reer ahaan saaad u tihiin dadkiina waqooyiga degan soomaali weyn iyo caalankaa umbaa idiin kala garqaadi karo reeray calan calan ay samaysteen say doonaan bay ugu hadleen idinka kuma hadli kartaan baankuir xildhibaan dhakool inay yidhaahdaan magaca hadduu khaldayahana gadaal ban ka sixi doonaa yaa siduu muuse u hadlaye u lahaa awiyadiin baan daarooda u gubi jiray ama hawiya u gubi jiro siduu u lahaa yuu yidhi sidii oo kalo dhaho reer baa samaysta sideed tobanka may xasaanad buu leeyahay waa xildhibaana haday jiraan xildhibaan xasaanada lama xido laakiin xildhibaan meesha kala jiro yaa wuxuu is yiri show nimankan beesha dhaxay siday u hadlaanjegaanta u hadal busir habeen madowbaa gurihii loogu daatay dhakab dhakab baa la soo xiray xabsigaa dalaqlasiiya xildhibaanna weeyaa siday sheegayeen kii ka hadlana waan dilaynna baa lagu yiri muxuu ahaa ninkii la ohanaya waraaba intuu soo istaagay buu ku jeesjeesay wuxuu doonuu muxuu ahaa waraabo ku hadla waan ognahay laakiin intuu miiriyii soo istaagay yuu siduu doono ugu jeesjees alla rogu dhiig xumaaa nimankan dhulbaanto la yarahdo ama daraawiishtlayr war halkaa markaan kaga tago waxaa hadda jiro ninka hadda loo keenay maxkamadda ee la yidhahdo farxaan maxamed taani la yidhahdo wuxuu yidhi waxaan ahay nin jiif caaqile sbishalli reer xareed reer yoonis jifa la yidhaahdooo sacad muusaan ina yihiin aan u maraynayo yu jiif caaqila u yahay waxaana ka tirsan aha wuu yihi jiifafka caaqilka ah ee somalilan ka jiro wuxuuna maanta ku sugan yahay bal dhulbahaantu arrintan aadu dhegaysdo wuxuuna maanta ku sugan yahay washington d c buu ku sugan yahay wuxuu dacweenayaa corneel soomaaliyeed بيرهان لبيش دول بهنتك السجود وحكود دعوينا يا إن أو هيشتي أو أها تلي هي سنجري كيف تلا بي لباتنا بنتين عداتهم محكمة دقوف كي جوجي يردن يعد محكمة الجوكتور نم با مجرسي

وفرحان محمد تاني ايه ما ودينا جيف كعاقل اي كسوغن مانتا دي سي كسوغن اي نندو البحان تا دولد دي سوماري وشاقي ما أنت ادع سالوي يسال ويديريا بورمي اي برعا لفريستي جيفوفك عاقل اي قراد يدين تاي فريستين بي يرى هذين حالة دليان كان نقول سوابتا مانتا دو جيف عاقل الشيغان ايو اد مانتا دي سي وكسوغن او بوغب بدان لا اللقارين ايو او دات كاين اي المامان الرواد وفاق فاقست يا jiif caaqil farxaan maxamed taaniyow miyaad u tagtay garaaddada dhulbahante miyaad u tagtay jifada uu ka soo jeedo jenaraal korneeltuke reerka uu ka soo jeedo miyaad u tagtay miyaad u bandhigtay dhulbahante jifada hoosuu ka soo jeedo miyaad u bandhigtoo tidhi anoo jiif caaqile dhibkaasaan ka tirsanayaa ninkaa ama ha layga <laughs> sabeyn xiho ama magtii wuxuu igu sabeeyey ha layga siimiyaa tidhi maye maadan dhihin adoo jiif caaqile oo reero dhan oo reer xareed reer yonis la dhaho oo beelo dhan oo sida ninkan waasiya u leeyihiin u hilmaameen yaadan adigu intaad hilmaantayaad maanta d c ku suganta waana lagaa guulaysanayaa cugdad badan iyo dhibaato badan oo maanta taallo yaa bannaanka loo soo faagaya oo laysku qabsanaya bal hgyst dacwadii baan idinka dabageynayaawashington d c ka dhacda baa idinka dabageynaya qabaylada qaar waa lagu degdegaa qabayllada qaarna lagaa hadlo bal hadalkaaadu dhgys taarikhda xataa ninkan jiif caaqilka ee farxaan maxamed taari ey yihaahdaan taariikhda xataa si fiican ulama socdo arrintan horta ninka ka dambeeya ee hoosta ka riixayo waa nin mujaahid agu yeedhaan oo axmed muuse madar la yidhahdo axmed muuse madar ninay yidhaahdaan oo mujaahid ayagu ay leeyihiin ilaan a shanamtii buu mujaahid u yahay

وان المجاهد احمد موسى مدر لي هذوي وين او ري عرب سي يا كرنيل كان وي ضد قانن ود دغاكا وقوي كسود جيده وي وحي دعواده كا دغتيره دعواده ديسي لا كيناي كو قرن سيده تن باي قرت وحال يري يوسف عبد علي توكي وحو هيستاي با يري غوتد لبي لبا تراد اي ماركاسي ما غران ساي ان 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 وقوي الصوماليا كا

وحجيف فرحان محمد تاني وما أنت أكون مرقات فورة يا جنرال توكي ولا يا هوا الكيب وحبت كل فتان وحبت كل فتي شو أريه شو إيش دومري وحال يري أو تاريخ الصغرتين أو تي كندا ذي دب الصعدان فيري درد مركن هالي يا وحنا ذي كوري وحنا وستوري سكريبت قرن أو الربعين أنا لدومري نينتين أنا توكي وحى الشيء جاي إيه هذا واحد الصعدان يسكو أديان شو رأيك كي معكمة فرجيلي كتر لا خلطي ربان مالنتي كندا يوسف جرال توك لدبس رجل لوتة جميلة فيديو ولا قصة دبي يا عف كوما وحي كسر بحذل التاريخ ولا ميس جرال توكي وحوي يستوي هذا قيابة الله بيلا بات قوت بات أيو طليا وهابي يرى هذا تيبي مركز دبس عدنا الدعوة المريكة اللي كني تيبا كقرن وحوي يرى هذا جرال كورنال كان وحوي يستوي قيابة بات نن مجاهد هاي أحمد موسى مدر ليران ولا الكيبو سوق بصدق فرحان محمد تاني أجيف عاقله جيف عاقل إنه بنش وكحران لكن بنتي وحوي أذاك ووجوده على جلو وانا ونكو إن دعدي هوا ورينا إذا عليه بوكسي شقيم حبض بو شقي. جرال توك كرنال توك حبض بو يقول فتوي بل لقيش هذا الكيد ده لقيش دعوة دي مركي اللي فريستي آخر سكيد اللي جري ilan taariikhdun taarikhdan waa wax qoran oo jiro oo dowlad dawli ahaa oo buug lagu qoraya weeye ma aha wax la iska odranayey ama lanin baa yiri ama qof baa ka sheekeynaya la yidri maa waxaa la baaray oo la daba galay jarn muxuu aha korneli yuusuf cabdi cali tuke qaybta uu haystaybaa baaritaan lagu sameyy iyo qaybta ay nimankan ku dacweynayaan inuu magaranaysaaee mas-uulka ka aha nimankan axmed muuse madar oo yidhi walaalkay baa la gubay oo beerta laga soo qaata allaha u naxariisto walaalkii haduu dhintay kolley sida uu yidri e ee magaradaysaa warqadda ku qoran wey qof walboo muslimleh oo islaam oo dhinta waxaa laga rabaa in ilaahaya u naxariista la yirhahada bil ramadaan baa lagu jira yaa waxaa la soo ogaaday oo miiskii la soo dhigay korneel yuusuf cabdi cali tuke maba haysanin ma qaybta labyo labaatanaad نو الله دولة الصومالية وصل صغيرة أما وقوي كصغيرة هنا واقية هل كاسار تقدم <applause> كي كواد ابن تهال لقوق <applause> بتالك سال قلب كي كواد ابن هاي محكمة ده وصل جد إذا عليها وصل يجين يا هل كال لقوق بتدقيش قلب الله بي لبات جوت الله بي لبات تراد وحاه يستيكرنيل محمد عرب شينه أو بلهان بس مجرتين

bal hadalkaygaadu dhaeys taariikhdii way isfurfuraysaa dhegaysta cornel yuusuf cabdi cali tuke wuxuu haystay qaybta shanaad buu haystay guutada shanaad ee markaasi ma garanaysaayee een en eedahan la soo jeediyey a ah qaybta labiyo labaatanaad inay dad xasuuqday ama dad dishay maba haysaninba waxaa lagu leeya wuxuu haystay genaraal tuke guutada shanaad buu haystay دقال كلاي سكوئ يا أحمد مسمدر يا فرحان محمد الثاني أي كوئ ذري يا رجال ليهن دقال باوحة يا جبيل يا بارتان لقو السمي إلا واحد سار إلا عدين إلا باريتان سحب الله السفرية وحلا ساق هذا وميزة لا صادق أي يلا الحرق و نورا داد دكا لو داد كاريغا كدشي اي بيش اوغا دين قبيلي واح داقال او داقال با كي وقوي كدع اي او سامي اي هاب يارا تيم اجرت واح عم اما تقني كلا يسوس تعمالي اما عيدما دا دولد دا اي عيدما او قبيلي ساقور يبادين دين هاب يارا تيم اجرتا لي سيارة وحاد داقنا عقاشي labeentii beelaha ogaadeen ama beelaha absamo ballaaran yaa xerada qaxootiga arabsiyadda garaan jirtay oo gabiilay isku deegaan ay yihiin waa wixii maxkabada la soo dhigay baan rabaa inaad faahataan iyo argoosiga la bilaabay iyo garaadyada iyo daraawiishta hurhuruddo ee wiilashoodii halgalkoodii e kawada xildhibaan ka dhigtaanna midna hargaysa lagu xiray oo lagu bahdelaya midna maraykan lagu burbursaray horey baan idinku sheegay waxaana inay miiska imaan doonto xaqiiqdana loo tegi doono victim baa la wada noqon doonaabaan idiinku ri hadalayga au dhyswaxaal yidhidagaalkiiwqoyigacdy

jabhaddu si nabad bay kula wareegtaa la yidhi deegaankaas weliba meelahay ku xoog badnaayeen ooy magaranaysaaysaadka iyo militariasaadka cuntada u yaashay meesha gabiilayb aheed oo laga soonkumaya baa lagu yidhi bal hadalkayga aadu dhegaysta lafahan baa laysweyddiiyey b n na waa loogu noqonayaa magaalada arabsiyo la yidhaahdo waxaa ku noolaa meel qaxooti baed xero qaxootia waxaa ku noolaa oo deganaa labeentii absamaa bartaa deganeed جرادي دي عقاشي عقاشي دي رجع قوي هن ذا ها إبرها وقادر ودش شيء حرة عرب سيادة جنا ورجع حبال وض حبال إما نو البيصوف ودي على ذي برها عرب هرنا ونوش شيء وحان القحوت يبضنو سب السب كجعي أو نو مس الص الصون هرجي أو ضد كيجي ضد ee ka cararay dagaalkiii etoobiya ka carray aabay baan ihi xaggeey jiraan taariikhdu aydikaa faagfaagayo waa laysku soo noqon waa laysweydiin bal halkaa tegiisii magaalada wajaale la yidhaahdo lafahan maalin walba ay wataan yaan rabaa inaan idiishag waxaan ka hadlayana waa truu story xaqiiqdhaboo jirta weeye annagu hilmaanay cugdadaana ilaahay baa naga saaray laakiin jiif caaqileh iyo mid ummadda dhammeeyood mujaahid u taqaaniin yaa dib u soo kicinayo waa lagu celcelin united nations iyo international community baa loo geyn human raigt baa baaritaan ku samayn waa la ysdabagelin shacabkan hurdoeed ku dul socotaanna xaqiiqda loo sheego waa la wacyigelin bal hadalkaygaadu dhigiysho magaalada wajceela la yidhaahdo ee xuduudda ku taallo toban kilomitir markaad dhinaca jigjiga ka aaday toban kilomitir dadka aqoon-yahanada dadkii soo shaqeeyey dadka taariikhda ogoo dhan way ogyihiin toban kilomitir marka aad dhaaftid magaalada wajaale ee aad dhinaca jigjiga aadid waxaa ku yaalla haamo waaweyn oo ay dhishteen nimankii talyaaniga ahaa waagii dagaalkii ingiriiska iyo talyaaniga u dhexeeyey haamo ay shidaal ku shuban jireen ayaa jiro haamahaa ha la fiiriyo waa la qariyaayo waa la baaraa la waxaa loo bixiyey qabri daarood nin walboo deegaankaa deggan iyo waqooyiga deggan way yaqaanaan hadalagaadu dhgays haamahaasi waxaa lagu gurayey naag walba iyo nin walba iyo ilmo walboo beesha daarood u dhasho oo shacabee la dilo haantaabaa lagu gurayey ree waqooyiga naftirkooda iyo nimankan jeegaantu way garanayaan waxay u buxiyeen ee u yaqaanaan baabuurka markay saaran yihiin qabri daarood baa loo yaqaanaa qabri daarood bay u yaqaanaan waa haamaha waaweyn ee marka la dhaafo wajaale toban kilomitr dhincan iyo jigjigan la aado haamaa ku yaallo uo talyaanigii u dhis waxaa lagu guri jiray maxasta masaakiinta ummadda soomaaliyeed ee markaa shacabka ahaa yaa intii la dilaa lagu guri jiray lafaag ka buux orda tagoo soo fiiriyey waxaan manaalin dhoweetaan idiin sheegay hafaagfaaginaan idiinku idhi war waxaan caargoosiga daaya war waxaan caargoosiga daayaan lahaa daaya yeena sir badan iyo arrimo badan oo la qarinayo oo laga gaabsanayo yaysan soo bixin beeshaaan ka dhashay ee ogaadeen way garanayaan lafahooda haamahaasay ka buuxaan carruurtoodiiyo qof walboo la waayey hebel la waa baa la dhihi jiray waxaa dhammeeyey ee baabiyey ee dikum daakum ka dhigay waa jeegaanta weeyo haamaha tobanka kilomiter dhinaca wajaale markaa jigjiga u dhaaftay waxaa lagu guri jiray ee lagu diri jiray ee loo yaqaana ayagao u yaqaanaan waa qabri daarood baa la yidhaha horda soo fiiriya halla baaro united nations iyo international community ha loo diro lafaha ha laga soo saaro meesha o an la qaranayaaye lafaaha laga soo saaro orkacaad dhiig yeesha baldagaysto wax yar baan idii shegayaa hadalkayga adu dhegaysid beesha dhulbaanta la yidhahda anigu qabiil waxbay gaba gelin laakiin markaan ar markaan arko dulmana lagusii dul socdo dulmano lagu socdo markaan arko dad isku day inay dadka ka aqli badan yihin markaan arko ilaahu mudal shishay noqdo ilame soomaalida naftirkeeda noqoto ayl rlitgae hadday xataa dacarta ka qaraarta inaarujelinaaruntasheego ayaan jecla waxaan rabaa beeshan dhulbahanta la yidhaad ee beesha daarood u dhalatay su'aalo badan baanu qabaa inaan weydi hdhubahanto qabeylada ugu waaweynsoomaaliaad ka mid taa waa beesha dhulbahantaaan laadle qabaylada ugu waaweyn soomaaliya ayaad ka mid tahay qabiil walba oo soomaaliyeed macnaha ma aha inaan reer hagar iyo reer ma garanaysaaye siyaad iyo reer bahalka idin kala qaadaya maaha dhulbaahanta ahaan oo guud yaan la hadlayaa deegaanka aad taalid ee aad fadhidid ama aad ku nooshahay waa ka degma badan tahay gobolka loo yaqaano koonfur galbeed waa ka degma badan tahay haddii somaalilan maanta owdale ee goori u baxdo oay gobolkeeda haysato beerahan jegaanta loo yaqaano marka laga reeba garxajiska dhexbartanka fadhiya la fiiriyo waa ka degma badan taha waa ka dhul badantah dhulka beeraha nabe iyo ceyrgaabo dhulka u dhexee wadhulka ugu kheyraadka badan soomaliya ilaha kugu beer hadday xuduud noqoto oo berigaah oo wadan kale xuduud lala yeelanay dhulbahanta etoobiya xuduud buula leeyay dhulka aad ku taal waa hul istraateijiga waa sababtu ingiriis u doortay weeye eed boqolka sana ugu dagaalamayseen wey hadday dhinacaa iyo badda noqotona waxaa weeye dekadihii qadiimiga ahaa ee bortugiis iyo magaranaysaaee carabtii iyo ingiriiskii talyaanigii dekadihii ay ku taami jireen baad ku fadhidaa سوابت بس دول بحنتة أنا هذا كيني كرين أما أغلق هذا وس وص... كل وسين يا قال بدن بلين معنا هل سياسة أو مال هذا أما مال كلا هذا إيش قاري ويا توه كذا دنا سوابت معنا دقل إيه مرفلة أما كونفرج البيت باشر رح وين إنتي مال فريسة وحاول يوا إيه إيه بكل يبيدبو يا إيه شباب الله هو

ee intaasoo magaalo degan buuhoodle laasacaanood oo te ford waa magaalada afaraad ee soomaaliya weeye laasacaanood buuhoodle laascaanood caynaba ceergaabo ilaa iyo aan ka tago xudud macnaha badda aan ka taga xeebaha aan ka tago macnaha dhulka intaa leeg adoo ku fadhiyo oo xuduudna waddankala la leh oo baddii iyo indiani oshonkii iyo red siigiina meel stragetig oo wanaagsanna ku yahan sababta dhulbahantow adigu antaa isugu imaanlaada ama isu timaadid ama meelhadda kahor waa fariisateen oo intaad meel fariisataan nar inaad dowlad dhisataan naar inaad maamul dhisataan maa laakiin inaad fariisataan oad meel fariisataan oo suaal isweydiisaa wad maks dhulbahante maadaama maanta fr centry la marayo oo maamulada soomaaliyeed ay ku dhisiyiin for y qabiil walbana maanta uu ka cararay inuu qabiil kale hoos galo uu diidan yahay waa dhulbahanta sababta isu weydiin laadihinoo garaadyada iyo cuqaashi waxgaradkaiyo aqoon yahanada iyo dadka labeentayda intay meel furiistaan isweyddiiyaan oy yidhaahdaan naar inaad maamulu dhasaysaan isweyddiisaan oo tidhahdaan maxaa mar walba beeshan harti ama beeshan dhulbahanta daraawiishta maxaa fashilka ku keeno waxa fashil ku keeno mae raadisaan maa baartaan sababta ay ku sagsiidhgarayeen nimanka kale idinla dhashay ee harti ee majarteynka loo yaqaano ama nimanka kale ee daaroodka idinla ama beelaha kale idinlo dhashay ay ku saksiid gareeyeen oo ay marka horeeto waxaan maamuladanay haystaan iyoyo iyosiyaasmagaranaysaa nidaamkana hadday haystaan sababta ku keeneen because fars oneday waxay raadiyeen waxa fashilka ayaga u keeni jiray waaga horeeto ee haddana ku sagsiid garay karaan waay dhulbahanta mar walbe dhowr maamul baa dhistay ac c khaatumo ma garanaysaa sababta mar walbeeto

wuxuu ka gaaray soomaaliya heerkii ugu sharraysay ra-iisal wasaarenimo maantana waxaa hargeysho ku baahdilayo ee odranayo xaggaaba uu caa xagganauu soo carray waxbana macnaha natin ka dhigayo aqoonyahan ka dhigayo waa faysal caliaraabuwe wiidryoada nimankanjagaanta la yihahdana haddanana ay ku kalemgaraynayaan marka runta la weyddiiyana ay u yidhaahdaan reer baa bahasha u badan ama reer baa bahasha soo dhac sida u yidhahdaan waayo dhulbahanta adiga intaa isu timaadid maaraadisi fashilkan mar walba kugu imaanayo meesha u kaga imaanaya maaraadis maxaa la yidhi meyd maxaa ugu dambeeyaa layidhi kaa la sii wado shacabkaagii dadkaagii carruurtaadii hooyooyinkaagii intaadii waxbaranaysay jiilkaagii dhulkan la wareegi lahaa intuu shilaayo cornel ninka hadda jenaraalkagu yeehaanjiri intuu ciidan soo qaatay yo hooyooyin uure oon waxba galabsanno beel ahaan loo baabiyo gadaf looga dhig cid markaa siisay ma leh cid xataa ma garanaysaaye abolojis ama raalligelin ka bixishay ma leh waxaa weeye waa lagugu sii deganayaa feesal cali waraabe maalin walba marka uu hadlaya ani waan isweyddiiyaa haddaan beesha dhulbahanta u dhalan lahaana waa isweyddiin lahaa makrofoonka marka uu qaato mikrofoonka marka uu qaata muuse biixi oo jagaante wuxuu yidhaahdaa reerkanaga kama faano reerkanaga ama jagaanta haddaan u dhalannay deggiinna gumaystay ama afweyne ha ahaado ama nimankaa buntland deggan ha ahaadaan ama cadow kale ha ahaado oo lagugu ashteenayo siddeed iyo tobanka mayl la odhanayo deel daarood la yidhaahdaan ka xorooway xasuuqi jirtay la leeyahay

xildhibaan xasaanad haysto oo mas-uul leh oo weliba aqalkii baarlamaanka shacab dhan inuu matalayay fire fire shacab dhanoo dhulbahanto inuu matalayay yay ka dhigeen taas waday climcs waa xildhibaan rebresent beelaha dhulbahanto loo yaqaano okey beelaha dhulbahanto loo yaqaano ninkii matalayey ee mas-uulka dhan u ahaayee shacabka afkooda ku hadlay wich misins loomaooyaan baa tahay looma ooyaan aan hadli karin ayaa tahay daamiin shacabkan xildhibaankooda in la ilaa haddiiba xaqiiqdu arin ay jirto weeye ama maamulka ay sheegeen ay jirto in la ixtiraamoy in la yidhahda xildhibaan dhakool wuxuu mas-uulka yahay qoomiyaddan oo la yidhahdaa dhulbahante oo degaankan deggan ama dhulkan deggan buu xildhibaan u yahay haddii aan taabanno waa ina adi kaa baqaan oo yidhahdaan shacabka dhulbahante ayaa inagu kacayo ama magaranaysaayo dareen waxaa kacayo baalka kalaa kacayo damiinish inti ciidan loo diray oo la soo qabtay oo la xiray oo hadda xabsi uu ku diro yaa adigana layaabaqiynin oon lais weyddiinaynin xataa is der any people oo kacaayo no damiinish marka oreetaba denon xisaabta kuguma aysan darin kolka horeba xisaabta kuguma aysan darin oo wax xisaabta ay qorteen kuguma aysan darin oo liiska laguguma darin dan deegaankaagii dhulkaagii magaranaysaagi magaalooyinkaagii shacabkaagii yaa la kalam garaynayaa canshuurta laga qaaday okey adiga batalas caanood iyo ceergaabo iyo buuhoodla degan canshuurtaa iska qaadid laami waad ku dhisan kartaa sida koonfur galbeed ee united netionka u u loo esipty garaynee maamul goboleed tahay haddii adigoo isku duuban la waar

adoo nin rag ilaahay kaa dhigay gabar kaa dhigay wax walba kaa dhigay cuqaal ku siiyey waxgarad ku siiyey daris haddaa hurudid mah mah laa jirtobas ninkii sixda siciis ayaa dibi dhalo adigu soomaali ahaan baa kugu hadlaya bekaose xaqdarradaa socotaan arkaya darisa noo wey inaan kalshaale ciidan intay soo galeen dhammeeyeen baabiyeen darisa noo wey dadki kula ethneg ahaa in qabri daarood iyo haamihii talyaaniga u dhisay laga buuxiye derisano wey carabsiyo qaxootigii deganaa ee beelaha walaalahaa ee ogaadeen u dhashay in dukum daakum intii laga dhigay maanta lafahoodii la wato weliba lagugu ciilciilayo adoo taariikhda ogoo iga og laascanoodka degan iyo abuuhood la degan dain rhaben woqooyiga somaala wax kadhacaiga iga xo dainow dagaalka burcoyo hargayseen ka dhacay maanta wiilkaaga fiiri the only name corneelka keliyaed maanta haysatid ama magacle ama maanta la garanaya caana oo wold ide oo maraykan ku tababartay fire meesha maskixiiyin de al u ana xabad dambe ina kugu dhufto bat ea fiiri labeentaadi weeye waxa maanta la waeraray firi cornel yuusuf cabdi cali macnaha ma aha wixii dagaaladai sokeeye ku soo baxay maa waa nin wax bartay dowladdii soomaaliya sida muuse biixi wax loogu baray virginia dhagayso daygarakiil meesha madaxaaga ama magaranaysaayee xididka kori doono yaa lagaa tooganaya lagaa dilayaa qabka iyo caqliga iyo maskaxdana waa lagaa dilaya hadalkaygaado dhegeyso korneel muuse biixi iyo corneel yuusuf cabdi cali tuke labadaba waxay ahayn laba muwaadin oo soomaali bay ahayn labaduba waxaa wax baray ama waxbartay dawladdii maxaamis yaadbar labada ninba waxaa loo soo diray dalkan maraykanka midna firgiiniyuu ku bartay من النبرسكي دول كان أنا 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 مراهن كبرتي مراهن كده حديث سو اللي ما دكبرتي والله ما موادين أو سومالي إيه أو دولة دي سومالي صادرتي ايه أو يودرتي إني وح صابرتان بجيش رب هذا ستة صورة هاللي ايه والله بينما يا رجي وح لص لص صادري إني وح برتان من دم مدحوينا على جدك بجيش هالكيا ذبلش من دم مدحوينا على جدك ومجاهد ومجاهد لأن هالدولنا وحوي برت نعيش وبعدين أغلي عاجة يوم سكح عي ولي وضدك دارات كله له جرب مسكح ذينا كعية أغلي جينا كعية أو ولي وبس هرتي بس وصله توصله أغلي جينا كعية مسكح ذينا كعية معنا واحد أنا قاعد أروت هالشيء بقول يلا إيه بعدين كل بس دقيقة دي ساعة دي سجلش واي وكعيشة واي عديه لفه ورتها وجدر ورتها واي لفه وجدن أعرف إيه سيو

فيري <applause> هنا مدح وين كده جو كورنول كورنيل وين دبعته ده ولد كورنيل ككلية والد كارن نجيش وين عندش واحد فات تدوي واحد لق واحد يرد قودة تدوي الوشيا الله بقول استحب make sense. بل لكن قد دي يد تاريخ ما تدراويش ده قوة عن سوين دي they fight with the and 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 colonial people they have a history

adaa admga militariga irgina tagtid ysee soo ciidamadii foornagaala tobabarankasa if you go nebrusk haddaa tagtid corneel tuke oo beesha dhulbaanto u dhashay oo corneelnimo loo tababaroy dowladda maraa labada ninna dowladda maraykan ka tababarto becase ta no meesha like you know oh, lagaa tooganayaa dhulbaanta logadhagayso corneelkii muuse bixii ahaa madaxweyne kaaga dhigeen waa mujaahid magacuu leeyahay qabiilkooday maanta ku faanayaan makesyou maxaa ceeb ka dhigayo maxaa ceeb ka dhigayo محاسة أتكح الشوريسة إن كورنيل توك أو مجرد سا كورنيل مصبح إسكو أقويهين إن تو كان لجاجت ده قدم بيلة كامروي لغدوته مصبح هنا روك على الله ده قد الله سار سارو what makes them because he's still قبيل لبشر maskaxdaada ayay rabaan inay dukeeyaan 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 adiguna aaad ad dhabtargaraysid aamintid ood ma garanaysaayee diin ahaan intaad u aamintid aqli ahaan u aamintid lagaa dhaadhiciyo in wiilkaaga uu hooseeyo wiilka kanna u horre waxanna waa aqorm dhagayso waa taarikhda gala waa inaad istaagtaa naara inaad dagaalatid waa inaad afka ku dagaalantaa waa inaad wax qortid waainaad walaalka wixii idinka idiin dhaxeeyo ee hoose ee localka hoosti ayagaba ayaa wa aragta melb mara coodehaafalaar intera ishu hastaan ishu badan farabadan farabadan fara badan ayay haystaan dhais adiguna ishug farabadan fara badan waad haysataa laakiin halyeygaaga iyo kaaga wax kuu bartay ee aqoon-yahanka yaa lagaa dhaadhicin inu tuugya koodana wax barta

whatever هل يمنع عنك اللي يرى نعنع وح على على وح وضاره سي على على سيدا وربو وحلا قبيل بيتو شو حتى شمال لنا نفتر كذا قبيل لا ذكر قاعدة ودي ورهبر يوني شيء لوك جع ورسعد من صور لوك جلو دي والله اندرك معناها راد نين لوك يسي ديجان كيسي جو عدي كذا كاجي هنقولي دون كها إيه هلا قلوا توري إيه عري إيه هذه هرجش حتى هديش كدين الهاين

يا الله فيه أوجادين كناجها أوجادين يا عروت أوجادين يا أوجادين يا الله برتها والله هو بالله طلع هو يابش فيري أوجادين كنيب كل لوجي شري ترى هذا السحر حري هرجيش على قصو قبني هو الصومالية أو حرق لفسن يا قبيل هانت اللقبت يا أحمر هذه تكرر لودي بيقول لك جذني كم ين الدمير يا عقل يا مسكح أكوك عارف وسكوي ديان أي هذا ور أنا وواي دكان مر أيجي بكدري أو كعذابي أو oo wax walba kugu samayn at te same time tey feel victim like what is gong on today kenya u careyn maanta kenya oo dhulkii soomaaliyeed boob boob ku ah kenya o dhulkii soomaaliyeed maanta baabinayso you waraabo dhex jooga bartan wu leeyahay hakenya waa walaalahayn kenya waa reer kannagi kenya waa waa cadaabad soomaaliyadan u qabaan weeye specarly beelahan daaroodkala yalahay cadaabad ay u qabaan o iska dhaadhiciyeen weye adiguna maskiin daacadae baa tahay maskiin daacadee baa tahay mar walbeeta runta isa s walaal iska cafi war walaal hor u soc war walaal iska ha hilmaamin rbahati waxaan uu sheegayaa beesha arti xaqiiqda dhabtee muuse biixi waa corneel soomaaliyeed canshuurtii soomaaliyeed iyo hooyooyinkai soomaliyeed lacagta laga qaadaa wax lagu soo baray asaga ayaa dhammeeyey ummad soomaaliyeed oo jabhad noqda runawaalssg ne neva ayaa been lagu sheegan jabhaddii waxay u baxday ayadaa og laakiin waxay xabadda u wadatay magaalooyin soomaaliyeed iyo dawlad soomaaliyeed bay xabadda u wadatay ka dhag kuhayse ayadoo wada hadal lagu dhammayn karo ayadoo miiska la wada fariiso karo ayadoo si dimuqraaddi eh rajiimkii martaa jiray looga tuuri karay yey muuse biixi iyo ragaan ogahay oo canshuurtii ummadda soomaaliyeed wax ku soo bartay yoy qori degta intay saarteen yey xabadda ummaddii soomaaliyeed ku soo leexiyeen waxay dilayeen etoobiyaan ma ahayn waxay dilayeen axmaar ma ahayn waxay dilayeen kenyaan ma ahayn waxay dilayeen ummad soomaaliyeed wilal soomaaliyeedoo dalkoodii calankoodii u shaqaynayay rajiimkii xataaxabad ku maysan tuur wilal soomaaliyeedoo ciidano ciidanka xoogga dalka soomaaliyeede yay baabbaha ka dhigayeen dagaal baa dhacay u dhexeeya jabhaddii markaasi dagaallamayse dawladda la dagaalamayso waxay la dagaalamayeen ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed dad badan bay dhammeeyeenoo ilaayeen

ee wajaale tobanka kilomiter markaad dhaaftida dhinaca jigjiga aad aadinna ku yaala ee haamaha laga buuxiyey ummadda soomaaliyeed maydkooda ka buuxaanee janasaydka lagu sameeyey haddaan ifinayn inaan u diraynaa haddaanu leenaa halla dabagalo haddaanu leenaa hala soo baaro haddaanu samaynayna insha allah dula beelaha hartira waxaan leeyahay r corneel tuke idinkayda ka dhasha wuxuuna ku jiray aqoon-yahannadii iyo raggii fursadda u helay inay magaranaysaae wax ku soo bartaan dalka maraykanka waa halka cabsiye <laughs> dhulbahanto maanta lagaaga baqay soo militari kuma faanayaan soo militari malah waa halka nin waxaan iska dhoordaye kale anooonan afensi ku samaynin te only guy wax kuu bartay dhulbahantomahartiyo ee wallaahi uu maraykan kuu tababaray sida muuse bix kuu tababaray waxaa weye waa ninkaa jarnaal cornel tuka la yiraha sababta loo beegsaday dhs sababta <laughs> loo <laughs> beegsaday ee dacwadaha aanjirin loogu furayna means te only guy who edecared ah maraykan militarinimo ku bartay dal si loo maamulo ay maraykan bartay we need to target dagy wioar ose people meelahana orordayo dao weldred ma te only guy oo cabsi iyo treda u arkeen te worldarr waa jenaraal magarareysatuke yusuf iyay u arkeen nin waxbarto aqooyaan waxaa rabaa marka garaadyada inaan runta u sheego ninka maanta tuka dacweenayo ee dc jog waa jief caaqila weeye aawe nimanka maanta somaalilan nnworki burco iyo borome comminmentiga kula galay iyo nimankii gadabiirsi ee comminmentiga la galay ee yidhi wixii dhacay wqoree waqooyi dhexdiisa wixii ka dhacay aan hilmaanna raggii yidhi aawe maxaa maanta loo soo fagfaagayaa maxaa maanta la ysu beegsanaya korneellada laysaga beegsanayaa waa kaaga aandilo kaygana madaxweynaha nuon كائن عند ديلو كائن من الحوين هالنقضو مسؤول هالنقض وركودن بنت هادي دقيش دعوة دي كسرتي فردينيا طلقة برأيكها وافش لنتي الله بنت ما وافش لنتي فشل بيكون ما تي نماكي نكي جيف عقلك هاي فارح محمود فرح محمود ثاني يجيف عقلك ها واكل هضلي سؤال بدن بمشي ميت وحال ويدي او هذا الله يسكو هستا او دعوة دي بقو فرمي دونتا او دورينا قريان قبيلي اي عرب سيو ماشي اللي رادو وحتى قالي وجب جب هدي دولة دولة, دولة حيي او كدعي مالي حباد قشك ما يسور عرب سيانا وحاد دقنا لبنتي او قادين باد دقنا قبيلي ان محيه هاد ماشي حرونتي الشادك اي جب هاد دمرك هاد قال لم يشي اي كرار قادن يستوي وح أيضا إيه يا هذا القبيلة يا رب سيا إسكوه الشيء ملك وحال شوي دينا يا أودب شوي دينا عوي عقاشي وحجرت كي اللي شوقة يا رب اللي بنت أجادين هاي برت هالدجنة ما إيش الصور نقولن ما أنت أنا جم جم بجري عوي دت كيو لفها ناد وذاتان اللدو مريسان يا جالدا عذا عدان كوتو أقول يهنا إن شاء الله هدي ولا

iyo indheedgaradkaaga mean in la toogto oo magaranaysaa ee lugaha laga soo jaro lagaa dhaadhiciyo lagaanad dhigo aqoon nin aqoonyahan aan lahayn nin aanan korneyl lahayn nin aana jenaraal lahayn ogsanow maanta korneylkaaga haddaad garab istaagwaysid oo hiil iyo dhaqaale iyo magaranaysaa ee sabotor haddaad maanta ku garab istaagwaysid wallayo bilaa adduunyadan qofku garab istaagya inaadan helin dhulbahantaan la hadlayaa si toos ula hadlayaa كودي كورنيل كودي مريكا كتو برت مدح ويني كدكتين كورنيل كاجي لكن ما انت دجال سكيو يدلك الصومالي كسر عن توس سجعر يو اقون تي سي ما انت واشنطن دي سي فرجيري لفدي لكن والله جاب بيك سنة يا عبسي الله جاب قبل كلي وحيار كان كون شو كو عن كرام بيرك. the only guy هدي وكوس صار نقض بالهذا بل كله دوش. the only guy كلي هدي انتي دب وصار نقض الصوماليا. أما <applause> تقولك وقوي الديانة الخاتمة أما إس سي ودي بقصة نقد أي ول ول كقبان الله أقان تأم مصبي وكرنيل تكوي السجن مرايك بربنا كود لا صباح مرايك بربنا كود دعويان كود لا دعوة دي فشلنتي لكن ربان تو إنتهى جنت فرت أغلى جانا فرت دي جانا ده ده ندي بوفيري نقول كه يشتين ندي بوفيري وما الدادية شعب كاجي يقبلها هذه ولا شيء هذا يهويين كاجي واحد يكون نولي هنا ندي هذه هذا سوالي سوالي يا سوالي سوالي حاجة أقول لك وأنا مركورة تكتر شتان واحد لبها مر مرو البفش لني نار إن الدولة هذه سان سوالي وين هالرادين سوالي لن هالرادين قاطمية ما مول فاين أوت وحد هذه أو دس كده إذا أنا درجت سبب تدل بحنتك وأكسب تجرينا يبه الدلادن إيه فشل كان وكو أكسب تجرينا وأنا تسلك بارتا محيطاي waxaa keenaya in dhulkayga uu nimankan jeegaanta igu gumaystaan ama ay sheegtaan sababta keenaysa ee fashilinayso maxay tahay sababta aqoon yahanadaydii iyo korneeladaydii loo beegsanayo maxay tahay sababta aniga markaan maamul dhistaba u fashilmayo maxay tahay sababta aan wiil kale on gacanta ugu horsanaya maxay tahay waayo anigoo darwiishe maan raadiya calan aniga aan leeyahay aan fashilmin oo wilashaydiiya gabdhahayguna ay ku faanaan ay browd ku noqdaan federaalka soomaaliyana aan ku raadsado xaqayga kaga raadsada sida digil iyo mirifle iyo raaxanweyn ay oga raadsadeen iyo absamaha degan jubbaland ay oga raadsadeen wiilashay la dhasheen majeerteedna ay oga raadsadeen muqdisho oga raadsadeen seen oga raadiya wa inay raadisaan ha ku ordina maamul ha ku ordina kiira jabbaan in out aqoon-yahanadan la hadlaya t y maamul kasta iyo brograam kasta iyo garaad walba oo dhulbahanta markuu isku yia arrin soo jeediyo sababta fashiliso oo fashilka ugu dhammaanayso maxayt final haddana waxaan la hadlayaa kooda caaqilka iyo kooda waxbarto duke waa cornel muuse waa cornel labada ninna maraykan bay wax ku barteen labada ninna maraykan bay waxku barteen ameerika waxayna wax ku barteen lacagtii ummadda soomaaliyeed laga soo aruuriyey canshuurta hoyooyinka soomaliyed laga soo aruuriyey ayay wax ku barteen

مكلا قوم بديهن وأنا بسويديسا أكثر تجرن إن كورنل موسى لجاجر دجا مدعوينه كورنل تكن لجاجر دجا توك خاينه أول دمشق على وهذا السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته